xilli muddooyinkii dambe xaalado biyo la-aan ay ka jirtay degmada raagaceel ee gobolka shabeellaha dhexe iyo deegaan hoostaga ayaa biyo la-aantaasi shacabkaasi haysta waxaa si deg deg ah uga jawaabay hay-adda horumarinta bulshada ee horseed taas oo biyo dhaamin ka bilowday halkaasi jaaliyadda degmada raagaceelle ee gobolka shabeellaha dhexe oo soo wakiilatay jaaliyadda degmada raagaceelle ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa biyo dhaamin waxa ay u sameysay dadka ku dhibaataysan degmada raagaceelle ee gobolka shabeellaha dhexe iyo deegaano hoostaga gudoomiyaha guddiga gargaarka ee horseed society innovation group mudane yasiin cabdulle siyaad ayaa 20 booyadood oo biyo ah ugu deeqay dadkaasi xaaladaha biyo la'aan ay ku hayso degmada raagaceelle iyo deegaanada kale ee hoostaga gudoomiyaha degmada raagaceelle ee gobolka shabeellaha dhexe Cumar Cali Nuur ayaa soo dhaweeyay kaalmada ay soo dhiibeen walaalaha jaaliyadda dibadda ee degmada raagaceelle ee gobolka shabeellaha dhexe isagoo tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid aad u wanaagsan isla markaana kaga mahadceliyay hay-adda horumarinta bulshada ee horseed waxa waa maanta waxaan joognaa raagaceelle sababtaan u joognana waxa waa la sheegay sababtaan u joognana waxa waaye qeyldhaanta ka soo yeertay oo ugu weyneyd xagga biyaha arrintaas jawaab waxaa laga sameeyey oo runtii oo aada u degdeg ah waqtigii qeylada soo yeertay iyo sida loogu soo jawaabay waqtigii waa yaraay sida hadda wax loo rabay in loo sameeyo si ka badnaa dhici karaysay sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo culimaawdiinka iyo haweenka iyo weliba qaybaha kala duwan bulshada ayaa si diiran u soo dhaweeyey tallaabadan biidhaaminta ay halkaasi hay-addaasi horseed ay ka sameysay u mahadceliyey islamarkaana u duceeyey walaalihii kaalmadaas biidhaaminta ka sameeyey gudaha degmada raagaceelle iyo deegaanada kale ee hoostaga waxaana ay ka codsadeen walaalahood soomaaliyeed in ceel loo qodo si markaa ay kaga baxaan biyo la-aanta ka jirta halkaasi baahidan haysa ilaahay aa naga soo reebi kara walaalkuna waa isu kaalmeeya waxaan ka mahadcelinaynaa wanaagga noogula yimiday horena dad noogu kaalmeeyay biyo la-aanta ka jirta degmada raagaceelle ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxaa u geeriyooday ilaa iyo 4 qofood dadka ku dhaqan degmada raagaceelle ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa biyuhu waxa ay ka helaan tuulo 45 kilomitir u jirta degmada raagaceelle waxaana tuuladaasi ku yaala hal ceel oo la sheegay in ay biyuhu ay ka cabaan dhammaan dadka ku dhaqan degmada raagaceelle ee gobolka shabeellaha dhexe iyo deegaanada kale ee hoostaga biyaha ceelkaasi ku yaalo tuulada lagu magacaabo tuulada Geefa biyaha ay cabaan dadka ku dhaqan degmada raagaceelle waxa ay ka helaan tuulada Geefa oo hal ceel oo kaliya uu ku yaalo ceelkaasna waxaa la sheegay in biyuhiisu aysan ahayn kuwa dadku ay cabi karaan waxaana ceelku uu qudan yahay 235 mitir waxaana 2 isbuuc ka hor ku dhintay farsta deeqaankii qoodayay ceelkaasi biyo la-aanta ka jirta degmada raagaceelle ee gobolka shabeellaha dhexe iyo deegaanada kale ee hoostaga ayaa waxa ay sababeen cudurro kala gedisan waxaana dadku la sheegay haatan in ay biyuhu ay ka cabaan dadka ku dhaqan degmada raagaceelle ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa haatan biyuhu waxa ay ka helaan goob biyuhu lagu keydiyo islamarkaana biyahaasi aysan ahayn kuwa dadku ay cabi karaan iyo weliba noolaha oo dhan hase ahaatee dadkii biidhaaminta loo sameeyey oo culimaawdiinku ay ku jiraan ayaa ugu duceeyay walaalihii biidhaamintaasi sameeyey in Ilaahay bedel ka khayr badan uu siiyo isla markaana ay soo xasuustaan walaalahood mar walba gaarayna mareenay go'aan aad ku gaareen waana galad Ilaahay waxaan ka cashaynaa dadal samadeen Nabi Yuusuf aa guulan ugu geeyay ilaaha weyno waaxdoon ilaah kala jiro intaan iyo inta maqan waxa dhib lahayba dhib lahaa siiyo gaalada allah naga jibiyo gaalada allah naga jibiyo allah naga qabalo halkan loo qabalo Ilyas Daud Television ka Star degmada raagaceelle ee gobolka shabeellaha dhexe